بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانو وناكسن إذي لهان تيم بدا وضيال كسو دواد ورير ميديا وحاينو ورئيسي غاني كدو الاستاغي دونا أما أينو كو إيغي دونا مارنتي شرايا هيد إيو مالي نمدي كوهو الرئيسيبا وحا ديغان هوستاقه دقمدا شلابو إدول ديغان كسو مالي دا كرد عاي ويرر عاي سو قادين مليشياد هو بيسان أو كوهو بيسان قاديد كدقال كا مامولك قل مدوك islamarkaasina dhibaatooyin u geystay dad shacabaha ku noola tuulo hoos timaada degmadaasi shilaabe ee dowlad deegaanka Soomaalida hadaba waxaynu eegi doonaa weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale cidda ay yihiin maleeshiyadkaasi oo marar hore oo badanna dhibaatooyin ka geystay deegaankaasi waxa khadka taleefoonka ku jira mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo aynu dhacdadani ka wareysan doono innagoo eegi doona bal khasaaraha ka dhashay weerarkaasi bahalnimada ah ee maleeshiyaadka ka soo duulay dhanka Soomaaliya ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah oo ku dhaqan deegaanadaasi waxaa ku jira khadka taleefanka Cabdullaahi oo ka mid ah odayaasha deegaanka Shilaabo isla markaasina bal aynu wax ka weydiin doona dhacdadan oo gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi iyadoo weerar bahalnimana ay maleeshiyaadkaasi ka soo duulay dhanka Soomaaliya ay ka geysteen deegaankaasi hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka qoraxay dowladda deegaanka Soomaalida Cabdullaahi waa maqlaysaa Sooma Sifaan waye bal haddeenu ku horeyno waxaad inooga warantaa weerarkan dadka badan ay ku dhinteen deegaanka uu ka dhacay iyo cidda geysatay walaal waad mahadsan tahay media wardheeraad aad mahadsan tihiin dhammaantiin khaasatan wariyaha iyo wareysanaya guuleed waan ku mahadcelinayaa waqtigaaga iyo maarayn iyo fursad aad i siisay haddii walaal aan kusoo dhawaado hawshaasu hawl fool xun ayaa dhacday dhacdo fool xun oo runtii aan xambaaraynayno oo aad iyo aad u fool xun ayaa ka dhacday shalayto urcashir iyo soono caleen arrintaasu maxay ka dhacday meeshaas dhibaato badanna way geysatay oo qaab daran oo dhimashiyo dhaawacba leh dad abaareystan oo biyadhaan oo beenshaas loogu biyshubi jiray oo shacab ah oo maasi ah oo halkaa degana ayaa shalayto weeraro lagu soo qaaday runtii aad u fool xun oo tekinika iyo maartay hub culus wata dadkaasu waxa loo rabtay haba yaraatee ma jirto weerarkaana waxaa geystay baan leen hawlaale oo xaqiiqa ayada maamulka galmudug ayaa geystay xuduudda ciidamo ka soo gudbay oo awal way soo gudbi jireen weligood horey way usoo gudbi jireen oo waa la wada ogyahay laakiin hadda waxaa dheeraad ku ahaa tekhnika iyo baabuur shilkayaal ayay wateen cabdibilayaal kuwa qoryo saaran yihiin iyo kuwa aan saarneyn labadaba leh marka shalay hawsha cusubayd ee naga yaabisa waxay ahayd in xuduuddii intaas oo kilomitir ay soomaaliya kasoo gudbaan ciidamo tuutadii iyo baabuurtii tuutaysan wata oo dad maati oo xoolo dhaqasa oo baraagihii biyadhaan shuban haya taayirka baabuurka la mariyay iyo axbada noolna loo adeegsado hawshaasa aad iyo aad nooga tacashasa way bal markaad fiiriso ama aad ina dul istaajiso qaabka ay wax u dhaceen iyo dadka dhintay tiradooda waanu imanaynaaye bal qaabka ay hawsha u bilaabatay haddaad sharaxaad kooban inaga siiso walaal qaabka waxa u dhaceen meeshan dad deegaan oo daris oo walaalo ahoo wada degan baa jira runtii oo xuduud ku wada jira xuduudda Itoobiya ee qaybta Soomaalida ka wada degan dadkaas marka halkaa degan qayb ka mid aha waxay jiraan bay soo jiraayeen xuduudda Soomaaliya ku soo jira oo galmudug ka tirsan qayb oo laba dhinacan oo dhinacaana ku jira dhinacaana ku jira dadka marka meeshaas hor degan ee deegaanka ee xuduudda ku wada jira xagga shabeed wada jira maamulka ka tirsan waligood maartay dad xogaaska olaaday iyo way iskala lahaayeen oo hadda olaal shacab ay iska ahayd nin la dili iyo labi iyo wax saas ay iska ahayd ay u dhibaato weyn ma kala gaadho olaadna way iska jirtay runtii waxaa dhihi karnaa dowlad iyo maamul fiican oo waxa yarka xurgufta dhammaystirana ma aynan helin oo runtii aan ku cambaarayno maamulka jira ee maamulka Soomaalida arrintii sida ahayd marka ayadu wax weyn ma ahayn arrintii sida ahayd baa marka waxaa dhacday in ay qoladii xagga ka soo jeeday galmudug ee xagga maamulka turk jirtay inay qoladii kale ee xagga maamulka jirtay inay u yaadheen oo meeshii hadda marka ciidan iyo maaragtay cid wax kala dhexgashmadna aanay jirin in marka qolihii sidhir yarka iyo wax yarka dhex jirjiray ay qayrga xagga ay qaylo u dirsadeen in markaasi ay ku yimaadeen tekinika culus iyo todoba baabuur gaarahaya tuutaysan aan cadeymadoodii hayno
isadeena runtiim maamulkuna uu ogyahay islaaha Mustafa Akhtar baraha bulshada iyo miidiyahana laga qariyay waan u aragnay inuu jeed ahayd arintaas aan meeshii shalay ku soo siyaaday arintaas aan dhibaatooyinka geysatay dadka shacabka iyo biidhaanka iyo baraagii xitaa baraagii way ka dumiyeen shacabkii dumarkii xitaa maqayaa haysta way dhibkii iyo firirkii baa gaayay dhaawacii dhimashadii dad badanna way ku dhinteen oo dad shacab ah wax ma haysato oo iska abaarisana biyahooda la daa dhacay ahayn walaal marka arintaas waa arrin aan isleenahay hadda waa arrin si aan laga jawaabi karin u dhacday aad u qaabdar way bal qaabkee horta weerarku u bilowday talku wuxuu bilowday marka hore dadkan weligeed way isriixriixteen saan hore kugu sheegay dad deegaanka wada degan bay ahaayeen marka shalayto ayaa marka hore doraad bay ciidamadu wayahan maxay wadeen hubka dhigis waxa la dhaho dadka deegaanka ah ciidanka maamulku inta badan xagga soo kama soo jiraan dadka hashe xagga sheehi jiraan marka dadkii inay ka dhigaan hubkii oo dhaha qori ah ka yarka ahaa iyo waxay wataan isku difaacayaan iska dhiga la yidhi annaga ammaankeena sugayna dadkii markay saa qorihii iskaga dhigaan maleeshiyada xaggii kasoo gudbay ayaa niman laba qof oo shacab oo meel joogta wiil aabihiya bay dileen wiilkii aduu midna waa dhintay midna waa dhaawacmay arrintiisaa markay u dhacday habeen hore dameel dad laga dilay shacabka aminkii markay dhibku dhaco way iska ororodaan oo xoogaaba isu yimaaday shalo subax korjoogii soo baxay wixii wax dilay aan fiirina yidhi iyo nimanka maleeshiyaadka dhibka geysta meel fadhiya baa isku dhacay halkaas iska horimaad yar baa ka dhacay meesha waxbaa ku kala gaadhay halkaa markii dhaawac iyo la kala qaatay wixii kala gaadhay dib baa loo kala noqday si caadadu ahayd awalba u kala noqon jireen ciid markii soo kala dhaxa gashay runtii farigelin ku samaysay meesha amnigeedu sugaysay ma jirin oo ismaamulka tirsan markii intaasuu dhacday shacabkii dibba iskaga noqdeen shacabkoodii un kale isrixdhiixi jireen bay u haysteen marka meydkii wixii xabaalan hayaan ee meeshii biyoshubka iyo baraagtoodii ay joogaanna duhurkii weerar lama filaan oo aad waxeeradaysan oo ciidanka soo weeraray oo tuutaysan markuu soo wararay marka meeshaas maxayba moodeen marka ciidankii tuutadii wixii ciidamadii new booliska ee waddanka suuhay ammaanka sii moodeen shacabkii markaa way ciidan maxay dad iska hadee dhibaataysan baheen xoogaa shacabkii yara wayba ku qaansanay meesha maxay sidhan waxaan waa ciidamadii new ismaaee amiga suuhayay markaasaa habadii lala dhacay oo la fiigsaday oo la laayay markaasay ku baraarugeen waxaanuna ool kale yahay wixii tabartooda markaasay haaban kareen haabteen qorshihii marka saasoo dhibaato badan ku gaadho ilaa shan qof dad baa meesha ku dhintay dadna waa ku dhaawacmay arrintiisa ilaa gabadhiha way sii socotay oo asarkiina technica kusoo siyaaday marka hore waxfoodaa geedaha ku haystay hawshaasoo marka walaale gabalka xalay ka dhacay maydkii iyo dhimashadii iyo dhaawacii labadaba xalayto meeshii baa ciidamadii cabdibilayaashii ba xalay dul fadhiyay oo ciidanka galmudug ee soo galay baa meesha xalay gacanta ku hayay ku baryay xalay marka deegaanka lagu dagaalamayo waa gudaha deegaanka soomaalida magaciisa ma noo sheegi kartaa maxaa geedan walaale waan kuu sheegi karaa walaale waa caleen meel u muuqato la yihahdo qurcashir baa la yihahdaba baraa ku taalo fadhi garaadla duleedkiisa weeye oo dhinacaan kaga aadan koonfurta waaya tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca maxaan ka ognahay wallahi walaal dhimashadu waa badan tahay dadka dhimasho un kor u dhaafayo waa dhimashadu way gaadhay dhaawacuna waa dad un adigana badan oo isna labaatan gaadhaya waa dhanyay waan ognaa ciidankii deegaanka soomaalida deegaanadaasi ku sugnaa xaggey iyagu jireen wallahi meelay jiraan kolley maxaa ku baahan in la weydiiyo maamulkaas in la weydiiya ku fiican tahay sababtoo mas-uuliyadda dadkan waxaa qaatay dowladda qaadatay iyo maamulkaasaa qaatay shacabkan ayagaa ka mas-uulahaa in shacabkay ka mas-uulka hayaan marka ay dowlad kale intay usoo gudubto ay layso maxay ila tahay dadkii mas-uuliyadda qaaday baa su-aashaa ku habboon laakiin dadkaas makiisaa loo galahay cid dhex joogta iyo cidka arisimidna ma jiro markay dhinteen xalay dhibaatadaas ku dhacday bay yimaadaan siiso mid wadayaal baa ldhahay marka xalay dhibka dhacay bay yimaadeen qorshe manag waxaan dhihi karnaa is-og baan waxaana waa connections ku xidhan ayaan dhihi karnaa anagu hadda runteeda deegaankana way baabuurtii technikada ah iyo ciidankii dhanka soomaaliya kasoo galay deegaankaasi ee dadka ku laayay weli miyay ku sugan yihiin mise way ka laabteen saaka xalayto markii afar saac la marhaya waxaa yimaaday caleen ciidamo qabaallo oo shalaaba ka yimaaday oo nuyuga ah marka meelihii xalay ayaga laftood ma gudbin saaka sanaadii markay ahayd waagii saas waag berigii ee qolihii maleeshiyaadka ee hubaysnaa ee meydka ku fadhiyabay meesha ka baxeen oo xuduuday dib ugu noqdeen markaasay kuwa nuyuguna meesha kusoo baxeen oo soo aadeen oo meydkii iyo wixii liyay meeshaa laga guro marka dib bay usoo sikadeen xuduuday dib ugu soo galeen ciidamadii saaka ina soo baxeen cid ka baxaysa iyo cid u tagtay midna ma jirin ayaa dana looga soo baxa waaya maamulka deegaanka soomaalidu ilaa hadda ma ka hadlay wax mas-uuliyiin gobolka qoraxay ah ama deegaanka soomaalida ah oo aagaasi gaadhayse ma jiraa marka laga yimaado ciidanka liyo booliiska
maya id ka hadashay inaan hadalno oo hadda annagu aan ka hadalno waxyaal nuu keenay waxay tahay hadii mas'uuliyadda dadka ilaahay ay ka hadlaan de shacabku maba hadleen marka annaga markii shacabkii mas'uuliyaddii dadka xilka u hayay ee amniga suuga hayay markii mas'uuliyadoodii qaadan waayeen ee dhibkii ayna ka hadleen soona fargelinin inaan ka hadalno annaga inuu kaliftay waana sababta aan annagu kula soo xiriirnay saa darteed marka dadkaas ka yimaaday oo meeshii saaka meedka laga qaaday yimaaday mooyaane cid horay uga hadashayna ma jirto cid dib uga hadashayna ma jirto wax soo fargeliyay oo meesha yimaaday oo dadka dhibaatadan ee shacabkii uga tacsiyay ama ka hadlayna ma jirto way ugu dambeyntii muxuu yahay baaqa aad dirayso arrimahani ku aadan baaqaan dirahay laba qaybood weeyaan mid waxaan u dirhayaa dowladda dowlad federaalka dowladda dhexe ee abiy axmed ugu sarreeyo iyo wasaaradaha arrimaha amniga heer deegaan iyo heer gobol iyo heer maarta kala federaal inta waan u dirahayaa waxaan leeyahay waddankan idinka mas-uul ka ah qofkii waddankan loo igmaday iyo mas-uulkii loo dhiibay iyo mas-uuliyiintii loo dhiibay intuba hadday ku guuldaraysteen in ay wad amnigiisa soo fargeliyaan oo hawshaas dowladda dhexe waa xuduudaheeda ay mas-uulka ka tahay dadkii ay u dhiibeen ay u xirsaareen way ku fashilmeen baa leenahay inay soo fargeliyaan oo wixii ka dhacay wax kasii daran baa ka dhici kara hawshaas ay si dhow ula socdaan qolyaha amniga ina lala xisaabtamo iyaguna ay xil iska saaraan oo dhibkan iyo xuduuddan ayaga ka mas-uul ee qodan iyaguna xil iska saaraan cagta iyo inta ka hoosaysa amniga iyo maarata ismaamulka labaduba intaa qolyahaasaan fari lahaa inta kale waxaan farahayaa dadkan deegaanka nala ee xuduudda galmudug dadkan galmudug dadkan deridku dalku waa deeqaa laba xuduud baan la kala leeyahay dadka xuduud baa ka dhexaysa dadka xuduudda kasoo gudbahaya ee imaanaya ee xuduudda kale wax ku jiray waxaan leeyahay hawshaas ka digtoonaada in lama eka in mana utunto arrintaasu inaad xuduud ka gudubtaan oo xuduudada shacab aad kusoo leeshaan hadda ma bilaabno shantii nina isku habeenka la dilay baa kow ka ahayd maleeshiyaadkii ka gudbay xuduudda inay dileen oo dib usoo noqdeen haddana tikna kay maraysa hawshu marka waxaan leeyahay hawshaasu qoys bay ku dhacaysaa yar oo jeesa waxa geysan ayagana waa qabiil dhan baa geysanayo magaca maamul iyo magaca maarta qabiil intaba leh oo shaati dowladeed qaba arrintaas waxaan leeyahay layskaga hari mahayo xuduudda layskugu ima haddaad soo gudubteen waa laydiin soo gudba gudba idinkana wixii ka dhacana bari mas-uuliyaddeed idinka qaadan doona arrintaas ka tanaasula oo shacabkan wada degan ha isku khadhaadaynin ee idinku xuduuddiina ku ekanalan leh way aada baad umahadsan tahay cabdullaahi waa kaaga mahadcelinaynaa waraysigaaga iyo xiriirka aad inala soo samaysayba daawadayaal intaasi ayaan jeclahay in aynu kusoo gebagabayno wixii arrimahani kasoo kordhana waxaynu ku fiirin doonaa wararkeenna dambe haddii uu ilaahay qadaro waxaanan ka tacsiyeynaynaa dhammaan dhibaatada kasoo gaadhay dadka shacabka ah ee dhibaatadaasi loogu geystay aaggaasi intii dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacana ilaahay ha u boogadayo intaasi ka horeysana waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu